waxaan maanta halkan bulshada Soomaaliland kala wadaagayaa in golihii guurtida Soomaaliland ay maanta ansixiyeen degmooyinka iyo gobollada in kor loo qaado waa nidaamka iyo habka dowladnimada. Kadib markii saaka golaha guurta Soomaaliland ee degmooyinka kala ah Taleex, Baligbadla iyo sidoo kale Caynimo ee darajada B oo ansixiyeen islamarkaana u dalacsiiyeen, waxaa CBTV la hadlay xildhibaan Mustafa Khayr iyo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland islamarkaana qaybta weyn ka qaatay sidii degmooyinkaasi darajada loogu dalacsiin lahaa, iyo sidoo kale xildhibaanada kala ah xildhibaan Siciid Huruuse, xildhibaan Xirsi iyo sidoo kale xildhibaan Dawiil oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurta Soomaaliland. Waxaana ay bogaadiyaan ansixinta golaha guurta Soomaaliland saddexdaasi degmo maanta darajada u dalacsiiyeen, iyagoona fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan maanta halkan bulshada Soomaaliland kala wadaagayaa in golihii guurtida Soomaaliland ay maanta ansixiyeen saddexdii degmo ee darajada lacooda waxa weeye golaha wakiilada uu ka yimi degmada Caynaba, degmada Taleex iyo degmada Baligbadle. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha guurtida oo ahaa golihii dalkan waxa weeye in badan soo badbaadiyey, golo waxa weeye shaqo badan badan soo qabtay, garanaya duruufta Soomaaliland oo dhan, siyaasadda Soomaaliland iyo qaabka la isku dheelitirayna aan odayaal aan loo sharxi karayna. Waan uga mahadnaqaynaa inay shacabkii dareenkoodii inay ixtiraameen, shaqadii iyo waajibkii xaq u lahaa inay qabsadeen, mooshinkii golaha ka yimid, golaha wakiilada ka yimid inay ansixiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa gudoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada, xildhibaanadii sida gaarka uga shaqeeyay aadkii aadka waxa weeye hawsha u daba taagnaa, oo xildhibaanadana ka mid yihiin iyo xildhibaano kaloo maqan, xildhibaan Sahal Iidley raggii la midka ahaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhuna insha allah inuu waxa weeye saxiixo, iyo waxaan rajaynaynaa degmooyinkaasi waa wax usoo kordhiyay Soomaaliland, korodhkaa darajada loo kordhiyay, gobollo Soomaaliland oo darajadooda hoos u dhignaydna way ahayd. Ma hadda ilaahay ka soo koobo, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaystirka dhammaystiran hawshiiaan muddada badan kasoo shaqaynaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii golaha guurtida iyo shirgudoonkaas ku dhan iyo xildhibaanadii golaha wakiilada hore uga soo shaqeeyay xeerkan, inkastoo xeerkan markii hore aanu ansixinay oo aanu ansixinay golihii hore, haddana ay golihii hore dib usoo celiyeen si candadowleen golahan cusub baan aad ugu mahadnaqaynaa ee wakiilada iminka oo runtii si fiican usoo celiyey xeerkii, si fiicanna u gudbiyey golaha guurtisana maanta ansixiyeen, si wanaagsan bay u ansixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadsanin macal shirgudoon. Golahii weynihii kale ee nala ansixiyey xeerkaana aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo saddexa degmaa ahaayeen Baligubadle iyo Caynaba iyo Taleex. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad u filaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu si degdeg ah arrinkaa u dhameeyo, isaguna aan waxba kaga xadhin golayaashii. Sida uu xildhibaanka iga horreeyey ama xildhibaanada iga horreeyey ay sheegeen, degmooyinka iyo gobollada in kor loo qaado waa nidaamka iyo habka dowladnimada, in la kobciyo degmooyinka. Markii degmada A u baxdo midna B u baxdo, kuwa C ahaaba iyana hadhow waxay usoo baxayaan B. marka waa hannaanka dowladnimada si loo dhiirigeliyo. Waa in magaalooyinka kobcaya ee weynaanaya si ay kuwa kale ugu daydaanna, maxaan ku yidhaahdaa, la dhiirigeliyaayo, upgrade lagu sameeyaa, sidaa unbaan annaguna waajibkeena ku gudanay. Golihii soo gudbiyey degmooyinkan waan u mahadnaqayaa. Marka labaadna golaha iyagii bay timid, si fiican gudoomiye iyo muxuu ahaa iyo xildhibaanadii oo dhanna si fiican baan ugu hambalyeynayaa siday u soo dhigeen ee markiiba hawshu ay u dhammaatay. Waana haboon tahay in degmooyinka iyo hadba wixii soo kordha, waxaan waa wax soo kordhaya soo socda, inana dowlad curdinaynu nahay, waxaynuna waa curdin kor bay u socdaan, inaynu sidaas ayaa fiican oo horta aynu yari fahanno. Waxaan rajaynayaa sidaa aanu maanta ugu hambalyeynayno in madaxweynuhuna aanu u joojinay noogu hambalyeeyo ma garatay. Waana wax dee weligeed dhici jiray maaha, wax arrin uguba maaha. Waxaanan hambalyeynayaa raggii hawshaa ka soo wada shaqeeyay ool meelay joogaanba, labada goleba yaan hambalyeynayaa. Intaasun baan madaxweynuhuna inuu hawshaa sii daayo, si fiican oo fuduud u sii daayo. Waanu ku sugaynaa, waanu hambalyadaasna
waan u direynaa isna waa nala qabaa oo nala qaybsanaya. Ibraahim Chokar, CBS TV, Hargeysa.